kulanti wanaagsan daawadayaal waa barnaamijkii qubanaha v o a oo si wada jir idiin la socodsiinayaan anigoo ah falastiin axmed iimaan oo washington joogta iyo anigoo ah ridwaan xaaji oo london jooga qodobada toddobaadkan aan idiin haynana waxaa ka mid ah kenya oo 8da bishan ay ka dhacayso doorashadii madaxtinimada madaxweyne kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore raila odinga ayaa ka mid a musharaxiinta tartamaya warbixin ku saabsan doorashada kenya ayaanu idiin haynaa sicir barar ballaaran oo dhibaato ku haya dhaqaalaha iyo nolosha dadka ku nool meelo ka mid ah somalilan farshaxanistayaal soomaaliya oo minneapolis ku soo bandhiga farshaxanno dhaqan iyo hiddaha soomaalida ku saabsan ciyaarta jirta ayaa ka mid ah waxyaabaha la soo bandhigay qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeenna qubanaha ee v o a dalka kenya waxaa 8da bishan ka dhacaysa doorashada madaxtinimada dalkaasi oo ay ku tartamayaan 8 musharaxiina oo ay ku jiraan madaxweynaha hadda xilka haya uhuru kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore raila odinga oo ahna hogaamiyaha ugu weyn isbahaysiga mucaaradka ee dalkaasi haddaba doorashadan iyo muhiimadda ay leedahay waxaa warbixintan ku eegaya jacfar kuukaay ololaha doorashadu waxa uu galay toddobaadkiisii ugu dambeeyey labada musharax ee ugu cadcadna waxa ay bilaabeen in ay eedeymo la xidhiira wax isdibmarsiin isku tuurtuuraan codayntani waxa ay imanaysaa xilli 10 sano ka hor doorasho tan oo kale oho kenya ka dhacday uu odinga ku tilmaamay mid musuq maasuq la geliyey codadkii uu isaga helayna laga wareegsaday taasoo dalka gelisay dagaallo sokeeye oo beel ku salaysan oo ay ku dhinteen dad 1,000 ruux ka badan kuna barakaceen ilaa 600,000 oo kale inkastoo ololihii doorashadu uu si nabdoon ku soo qabsoomay haddana waxaa shaki dhaliyey dilka toddobaadkan loo geystay sarkaal sare oo guddiga doorashada ugu xilsaarnaa tignolojiyadda iyo tirinta codadka dhinaca kombyuutarada lagu dhiibto in badan oo ka mid ah sharikadaha shisheeye ee dalka kenya fariisinka kule waxa ay bilaabeen inay si kumeel gaara hawshooda u joojiyaan iyagoo shaqaalahooda aan kenyaanka ahaynna kula taliyey in ay dalka isaga baxaan caqabadaha kale ee doorashada kenya ee 8da bishan qabsoomi doonta ay wajahayso waxaa ka mid a qalqalka ay xarakada al-shabaab ku hayso qaybo ka mid a dalkaasi iyadoo kordhisay weerarada intii uu ololuhu socday si taa looga hortago dowladdu waxa ay sheegtay in la diyaariyey ciidamo ammaanka doorashada iyo nabadda codbixiyayaasha suga oo ay tiradoodu tahay 130,000 oo askari indhaha oo idili waxa ay ku sii jeedaan loolanka adag ee dhex mari doona labada musharax waa uhuru kenyatta iyo raila odinga kuwaasoo aabayaashood joma kenyatta iyo jaramogi ojinga odinga uu ka dhexeeyey baratan dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda ah xilligii uu dalka kenya madax bannaanidiisa helay iyo 10-naankii sano ee xigay odinga oo 27 sano jira ayaa calanka u siday isbahaysiga mucaaradka nasa kaasoo ay ku midaysan yihiin 7 xisbi oo waaweyn oo mucaarada waana markii 4aad oo uu xilkan u tartamo waxa uu ku doodayaa in doorashooyinkii madaxtinimo ee kala dhacay 2007 iyo 2013 lagu shubtay iyadoo laga musuq maasuqay codad aad u badan oo uu ku guulaystay tartamayaasha kenya ayaa ku tiirsan codbixiyayaasha beelahooda iyo kuwa isbahaysiga ay leeyihiin ilaa 5 qabiil ee ugu tunka weyn leh dalkaasi waxa uu codkooda u dhigmaa 70%, waxaanay taasi kaalin ka qaadanaysaa in musharaxiintu ay awooddooda u leexiyaan dhanka qabaa'ilka waxaa inay codadkooda dhiibtaan isku diiwaangeliyey in ka badan 19 milyan oo kenyatia si wareegga horeba loogu kala baxo waxaa waajiba in mid ka mid a musharaxiintu uu helo in ka badan 50%-kiiba tirada codadka guud iyo ugu yaraan 24%-kiiba codadka 24 gobol laakiin afti la qaaday ayaa sheegaysa inaanu jirin musharax wareegga koowaadba heli kara tiradaasi haddii ay taasi dhacdana waxaa lama huraan noqon doontaa in wareeg labaad laysla aado kenya waxaa soomaaliya ka jooga ciidamo ay tiradoodu 4,000 ku dhowdahay oo qayb ka ah howlgalka amisom inkastoo madaxweynaha hadda xilka haya uu ku adkaysanayo in xoogagiisu ay soomaaliya sii joogayaan haddana musharaxa mucaaradka ah ee raila odinga waxa uu wacad ku maray in ciidamada soomaaliya ka jooga dalkiisa oo weeraro badan oo ay ku hoobteen kala kulma al-shabaab uu la soo bixi doono haddii uu tartankan ku guulaysto
Soomaaliland waxaa ka taagan sicir barar saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo nolosha dadka. Dhibaatadan sicir bararka ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay deegaanada qaarkood ka jirto abaaro dhaliyay dhimashada ku dhawaad 80% xoolihii la dhaqan jiray. Haddaba sicir bararka iyo saameyntiisa waxaa warbixintan ka soo dirtay wariyaheenna Sagal Mustafa Xasan. Dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo deegaano ka tirsan Soomaaliland waxaa dhibaato ku haya sicir barar saameyn ku yeeshay nolosha kadib qiimaha doolarku markii uu kor u kacay halka lacagtii shilinkuna ay qiimo dhacday. Abaaraha taagan, dhoofinta xoolaha oo joogsata iyo arrimo kale oo isbiirsaday ayaa sidoo kale xaaladda sicir bararka uga sii dartay. Ganacsatada sarifka iyaguna waxay ku doodayaan inaanay wax luga aanay ku lahayn sicir bararka haatan ka jira Soomaaliland. لكن سيصرف لياشو اك باهيدا اون باكينا سوحان اما كاقناعساتيدا انو سيدا او بديين في سومال لان ما استعمالان كاشكا قف والب عرابتا كاوح يبين يوحو كوب بيسكري سيوا دولار كاوح يبسان يوحو كو غان عيوا دولار مركا انا قوم بالعاكتي دالكا قبي قيدا باقا عانتا قوينو كيوح يبين ينانو اللي محانكا سيا كيوح يبسان ينان محانكو سيا لبادي با انا قوم باوكرا الشيقين Haddaba saameynta ugu badan ee sixir bararku waxa ay ku dhacday shicibka gaar ahaan kuwa danyarta ah mid xad dhaaf lama sheegi karo adiga gaar ahaantaada siduu ku sameeyay sixir bar sameeyay dhinac kasta aan noqoto xataa xaafadii baa wixii aan siin jiray markaan u laba laabay tiri waxaan waxba ma soconaysa laygu soo tooray waxaana sababtay dadkeenu lacagteena bay naceen markaan anagu waxaan oran lahaa waxaan xagga dowladda ayuu ka socotaa dowladdu maana xakamayn kartaa afartan sarif leh masaakiintan ayaan lagu wareegina shicibka ay tuhmayaane xagga dowladda shicibka hawl ciiraano yaxay iskala hadlaanaya afartan ila ganacsatada laakiin wasiir ku xigeenka maaliyadda ee Soomaaliland Axmed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in qiimo dhaca lacagta shilinka ee sicir bararka keentay dawladdu ay ka qaaday talaabooyin wax looga qabanayo arintaasi in sax sicir barar ma laakiin waa qiimo dhici shilinka Soomaaliland oo ugu dambeyntana hadhow sababi doona hadii la yiraahdo sicir barar ama imkaba sababa marka shilinka aad weegto Soomaaliland laakiin xagga dollarka marka aad ka eegto aanay wax isbedeli jirin dabcan dawladdu way dadaalaysaa waxbay ka qabatay go'aamada ka soo saartay go'aamada waxa ugu muhiimsanaa runtii qodobay aad u muhiim ah ku jiray waxa ku jiray isticmaalka in la yareeyo dollarka ku jirtay shirkadaha xawaaladuhu waxa ay sheegeen in dhinacooda saameynta kaliya ay ka soo gaadhay sicir bararka ay tahay lacagta dollarka oo suuqa ka yaraatay waxayna qaarkood aaminsan yihiin in ganacsatada qaadka ay sicir bararka sabab u yihiin maadaama ay lacagtii dollarka oo dhan dalka ka saareen waddankii magaalada Hargeysa iyo waddankii Soomaaliland dollarka ku yaraaday oo dollar yaraan meeshii ay timid xawaaladuhuna waxay ku shaqeeyeen waa dollar oo dollar bay garanaysaa ay dadka siiyaan waana waddada qurata ee soo gelisa waddanka dollar soo gelisa marka dollarku yaraanayo oo qoloyinkan qaadku ay Itoobiya gelinayaan muxuu ahaa dollarkii marka dollarkii inuu naga yaraaday oo hoos u dhac sameeyay ayaa jirta dollar yaraan xagga kale laakiin waxa ay aad u saameynaysaa qaybta sarifka lacagaha Soomaaliland iyo dayrti aad u taabanaysaa dadka wax falanqeeya ayaa iyaguna sheegay in dhibaatadani sida kaliya ee looga bixi karo ay tahay in cid walba isticmaasho lacagta shilinka Soomaaliland si looga maarmo lacagta dollarka ee la isticmaalayo haddii lacagta dollarka ee suuqa la soo gelinaya yaraato isoo ku yaraato ama dollarkii suuqa laga xareysto qiimihiisu kor buu kacayaa oo intii lagu iibsanayay kor bay u kacaysaa halka dollar hadduu 7,000 ahaa 9,000 buu tagayaa sida imanka ugu yahay baska waxa lagu raacaya waa dollar shaah wax lagu cabaya waa dollar wax kasta waa dollar marka shilinka qiimihiisii baa hoos u dhacay oo qiimaha taasaa keenaysa marka inuu dollarkiina qaali inuu noqdo dhamaantiin inuu wada daba yaacno Sagal Mustafa Xasanur VOA Hargeysa gobolka Minnesota 13 qof oo Soomaali ah oo wax sawir ayaa soo bandhigay farshaxanka kala duwan oo qaarkood ku saabsan yihiin dhaqanka Soomaalida iyo waliba ciyaaraha gaar ahaan ciyaarta jirta oo aan Soomaalida qurbaha degana aanay wali soo bandhigin warbixintan waxaa Minneapolis ka soo diray wariyaheena Maxamuud Masade bandhig farshaxan oo soo agaasimay guriga farshaxanka Soomaaliyeed ee Soomaal ayaa tan iyo bartamihii bishiina dhaaftay ee July ka soconayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota bandhigan ayaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado farshaxanka Soomaaliyeed isla markaana lagu soo bandhigo waxyaabaha Soomaalidu gaarka u leedahay Kamil Haydar waxa uu ka tirsan yahay guriga farshaxanka ee Soomaal waxa uuna ka mid yahay farshaxanyahanada farsamadooda soo bandhigay waxaan doonaynaa inaan raadinayna inaad dadka kale Soomaalida farshaxanka sameeyaan ku abaabulno sida ay u sameeyaan una soo bandhigaan farshaxankooda
صدا أركيسان ماشى وحان أن كاني سيدا حيتون قف أو فرشحنيستا ودك واحد سورة أما واحد بين جريا أما يعني شيء أما اسمها يقدم بيها دك قف كي سمية وأني أوكلا دي سمية إس واي إل كي مركا وحالا بدن دكي وحنا ناس كو كانو لدير جيليو إن وحي حاين فرشحنا إني صوب بندقان أمد الصومالي صوب بندقان فرشحن يهان ندا كلاي كسو قيب قلي بندقان وحا كمي ذا قديجة محمد موسى أني لو وحان كلها لو وضع وحوا عيار أو صوماليات مد أولاده قرير إيا مد جرلاله عيارها قرير كي جرتي قديجة برنامج كان وقصو قيب قشا إياه كمي ذا عيارها أن قرب جوكتو كلاسو طلابين بضاها لولكي صوماليات لو قصو تغي وحانا قديجة محمد موسى تلماميسا وحا يكود دورتين عيارها سوغا قيب قادتو بندقان نوعيدة كلادوان فرشحن كا مركا كو كفكراي جيمز ام عيارة كفكراي لكن مركا كسي فكرة وحنا قلت إنا عيارة أو صوماليات إدتك صوماليات فهم يعني عياري كران بدنا نوحان صوبينا وحي لايذة هي صومالي ألو تلقل صومالي ذا وحياو هي صوبيان سو مركو حاك فكرة وحدتك وين عياري كران عيال كان العياري كران مندادي وسعودي بنيقة فرشحن كوحا وسوجي تيجالية دا صوماليات دا قبل كمينيسوتا يقار كمي دبل شوينكا كلاي مريكان كا قاساتن كو حيسايا نوعيدا كلا دواني فرشحان كا وحانا جاليا دوي بندقان واركان انو صور في عنكا بحين ايو اركتيدا لغا هيستو الصومالي دا او مراركا قار قوبل كانا صور واناكسان لغا بحين دنجلاها صومالي وفردية مريكان كا احمد عيسي عواد وكسو قيب غالي كولان كمي دها بندقا فرشحان كا او في او اي لهاللي ايا بوغادية فرشحاني هاند الصوماليات وحاونا عربكا كودوفتاي إن بنجيدا نوعان وكله أي سرقة قاضيان، مقع الصوماليات حلة الصومالي دو كسو كبنيسو لباتو ينكي لقد حلي علاضها. وحاسو دنمارك وحيموشين يان دتك الصوماليات كو إن أمد عدون كلام ديهين. يسمح بك الدولين مرايكن كإنجليز كسويدن كمارتو ماذا كرتو سدود كرتو عبير كران هالأمور في عن. iy indad ka soomaaliyeed ay la mid yihiin umadahaas oo kaleeto oo waqti dhib badan ay soo mari karaan kana gudbi karaan guriga farshaxanka soomaaliyeed ee Soomaal ayaa higsanaya inuu hooy u noqdo farshaxanka iyo hidaha soomaaliyeed isla markaana ay ku soo hirtaan dhalinyarada jecel inay horumar ka sameeyaan qaybaha kala duwan ee farshaxanka maxamuud mascade VOA Minnesota ilaa kun dhalinyaro ah oo qaarada Afrika ka socda ayaa soo dhameystay tababaro 6 toddobaad socday oo lagu siinayay jaamacadaha dalka Mareykanka barnaamijkan oo sanad walba ay soo qaban qaabiso dawladda Mareykanka ayaa dhalinta ka qayb gashay waxa kamida Soomaali ka yimid geeska Afrika Ismaaciil Hussein Farjar ayaa warbixintan ino haya ilaa kun dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qaarada Afrika ayaa ka qayb galay barnaamij 6 toddobaad socday oo ay sanad walba soo qaban qaabiso dawladda Mareykanka waxana inta badan dhalinyaradan lagu tababaraa hoggaaminta oo dhinacyo kala duwan ah dhalinyaradan ayaa 6 toddobaad oo ay Mareykanka joogeen waxay casharro kala duwan ku qaadanayeen ilaa 8 iyo 10 jaamacadood oo Mareykanka ku yaala barnaamijkan oo uu bilaabay madaxweynihii hore ee dalkan Mareykanka Barack Obama ayaa dhalinyarada lagu casumo ay ka kala yimaadaan guud ahaan qaarada Afrika waxana dadka fursadan ku guuleysta kamid ah wiilal iyo hablo Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Djibouti, Kenya iyo Ethiopia Rahma Ahmed waxay kamid tahay dhalinyarada Soomaalida ah ee kulankan ka qayb galay waxaan joogay Minnesota University ayaan joogay lixda week waxaan ku jiray public management track ayaan ku jiray waxaan isleeyahay indhaha si fiican igu furmay yaani hamiga inaan umada u shaqeeyo awalba waa igu jiray laakiin waxaan arkay dad badan oo umadooda si fiican ugu shaqeynaya Hussein Ido isna waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah ee kulankan ka qayb galay oo ka yimid dalka Kenya marka waxaan ku bartay aad iyo aad u badan waxaan hadana tagnay taasi waxa si dheeradan waxaan tagnay hay'ado oo Mareykanka ah oo waxaan aan ka shaqeyno la xiriiro hay'adahaas hadii aad fiirisid waxay ku shaqeeyaan waxyaalo anay aan rabno iyo waxyaalo ay mar hore oo dadka ay qabteen sidii anaga aan ku waan qaadno oo waxa ugu barano hay'adahaas sidii wax u qabteen iyo sidii macna ay u xaliyeen dhibaatooyinka ay la kulmeen hadafka durugsan ee barnaamijkan ayaa ah in marka dhalinyaradu ay helaan tababar iyo aqoonta ay bixinayaan jaamacadaha Mareykanka in ay dib ugu la noqdaan qaarada Afrika si ay uga faa'iideeyaan wixii ay soo barteen
هذا واحد مدين حوج دوني إن النقطة سي أن محل هذا أي بل وحي أن صار أركي لما أورن كرا وحي أنت هلك كوسا أركتي أنت تسوقه بجرس حقا كان أو واحد شقينين لكن سيدا أو شقين أيام وحيابها إن جت هابنا ي هذه عاد نخصية إن محل هذا أمضي تتكني أكل dhalinyaradan oo badan kooda lagu soo xusho shaqooyinka kala duwan ee ay dalalkooda ka hayaan ama xirfadaha ay leeyihiin ayaa inta ay ku sugan yihiin Mareykanka loo tababara sidii ay u noqon lahaayeen hoggaamiyasha Afrika. Todobaadkan intaas ayaan ku joojineynaa barnaamijkeena qobanaha oo idin la socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Haaji oo London jooga. Iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta intaan todobaadka dambe dib u kulmi doono. وحان إذن لنا سيدا إيو نفت قليو.